بنكيغا دحي إيه سوماليا أيا كوغوليستي أبال مرينتا عالميغا آه أو أي بحيسو سنترال بانكين أو فدقيدي هاي إنجريسكا وحانا أبال مرينتا أي تهاي ميد بنكيغو أو بحيو سند وليبا بنكيغا أيا أبال مرينتا كومونتستي هور مركا بنكيغا أو كسمي يي ديبو أهبين تكابا ياشا مالي يديد إيه دالكو دان يهرقلين تهانانكا لعاق بحين تقرنكا قدوميها بنكيغا دحي إيه سوماليا أيا وحا أوكاها اللي waxa bangigu ay uga dhigantahay abaalmarintan waxa maanta farxad noo ah inaan idin la wadaagno in bangiga dhexe ee Soomaaliya uu ku guuleystay abaalmarin caalami ah taasoo ay sanad walba bixiso hay'adda loo yaqaan Central Banking oo fadhigeedu yahay waddanka Ingiriiska abaalmarintan wuxuu ku mutaystay bangiga dhexe ee Soomaaliya dib u dhiska iyo hirgelinta hanaanka lacag bixinta iyo kaabayaasha maaliyadda uu hirgeliyey waddanka ka hirgeliyey bangigu labadii sano ee u dambeeyay. Haddii aan wax yaro koobanida idinka sheego abaalmarintan waxay inooga dhigan tahay in Soomaaliya loo arko inay tahay waddan leh hannaan maaliyadeed oo caalamku qirsan yahay ama aqoonsan yahay. waxay wax ku kordhin kartaa la tacaamulka ama la shaqaysiga bangiyada adduunka waxay inagu soo jeedinaysaa indhaha caalamka waxay fududayn doontaa biidmillaahi kariim caqabadihii bangiyadeenna ka haystay inay yeeshaan ama xidhiir la yeeshaan bangiyo caalamiya waxaan marka koowaad u mahadcelinayaa shaqaalaha saraakiisha iyo maamulka bangiga dhexe oo suuro geliyey in aynu helno maanta abaalmarintan waxaan kaloo mahadcelinayaa guddiga abaalmarinta Central Banking oo markii ay isbarbar dhigeen bangiyada dhexe ee adduunka oo dhan sanadkan Soomaaliya u gartay inay tahay in lagu abaalmariyo ama jaa'isada aqoonsiga la siiyo hannaanka lacag bixinta ee loo yaqaan National Payment System ama halabuurka kaabayaasha dhaqaalaha isku xirka bangiyada ee aynu dalka ka hirgelinay waa guul soo hoyatay dhammaan dadka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed oo aynu dhammaanteen ku faanin karo waxaan leeyahay hambalyo waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba u mahadcelinayaa shaqaalaha iyo howlwadeennada bangiga dhexe oo suuro geliyey in aynu maanta soo gaadhno heer caalamku inaa aqoonsado dadaalka dib u dhiska hab maaliyadeedka dalka aad iyo aad baan mahadsantahay bangiga dhexe ee Soomaaliya ayaa sanadihii dambe waxa uu sameeyay horumar la taaban karo marka la eego adeegyada la jaanqaadaya hababka caalamiga ah ee bangiyada ee uu soo kordhiyay Zakaria Ahmed Muuse TV ka shabelle Muqdisho